halkalka midow afrika ee amisom ayaa ka hadlay xukuumadda kala duwan ee isugu jira toogasho iyo xarag kaasoo dhowaan lagu riday askar ka tirsan ciidamadooda jooga soomaaliya dirnala sheegay inay u geysteen dad shacab ahi oo beerley ah kuna sugnaa deegaanka gurweyn ee gobolka shabeellada hoose halkalka amisom ayaa waxaa la sheegay in askartan lagu helay dembi ah in dad rayid ah ay ku dileen deegaanka gulweyn lana maxkamadeynayo amisom ayaa sidoo kale sheegtay in askartan dib lagu celin doono dalka ugaanda oo ay kasoo jeedeen halkaas oo lagu fulin doono xukunkii maxkamadda federaalka kasoo baxay ee ku taala gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya war saxaafadeed kasoo baxay hawlgalka midowga afrika ee amisom ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka soomaaliyeed iyo hantida marka ay howlgallada ka fulinayaan gudaha soomaaliya gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayeen dhacdada gulweyn ayaa dhacday bishii oktoobar ayaa lagu dilay dad shacab ahi oo la sheegay inay ahaayeen dad beerley ah qaarkoodna toogasho lagu dilay qaarna markii la toogtay meena ay qabasiyeen ciidamada amisom laba ka mid ah askartii lagu eedeeyey dhacdadaasi ee u dhashay waddanka ciidamada tirada badan ee ka joogaan ee uganda ayaa lagu xukumay dil halka saddex kalena lagu xukumay min 39 sano oo xarag ah waxaana la sheegay in xukunkooda ku dhammaysan doonaan gudaha dalka uganda oo ciidamada tirada badan ay ka joogaan soomaaliya dadka lagu dilay gulweyn ayaa muddo 2 maalmood aan la aasin banaanbaxyo ay dhigeen kadib xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa markay dambagudi u saartay dhacdadaasi baaritaan dheer kadibna waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay askarta ka tirsan ciidanka amisom in loo maxkamadeeyo dhacdadaasi maxamuud acad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya